telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Mareykanka ugu soo dhawaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid a Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday deegaanka Cilleere. Shuute waa in cadaaladda la horkeeno maleeshiyaadkii shacabka ku dilay Galgaduud. Mustafa Cagjar oo sheegay in Itoobiya aysan faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. iyo xisbiga jamhuuriga oo isku khilaafay soo jeedinta xilka qaadista madaxweyne Donald J. Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. maalinimadu waa jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 15 bisha koowaad ee Januari sanadka 2020. Kuna soo dhawaada qodobadii oo fidsan. ugu horreyn aynu ku bilowno shuute waa in cadaaladda la horkeeno maleeshiyaadkii shacabka ku dilay Galgaduud. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo hadalka jeediyey shirka sanadlaha garsoorka dalka ayaa dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday soo qabashada raggii ka dambeeyey dilal siyaabo kala duwan uga dhacay gobolka Galgaduud, kuwaasi oo loo geystay saraakiil ciidan iyo shacab. Guddoomiye Shuute ayaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada Galgaduud waxa uu ku amray inay soo qabtaan gacan ku dhiglayaashii ka dambeeyey weeraradaasi si cadaaladda ay u wajahaan. maxkamadda ayaan geyn doonaa deegaanada Galmudug. maxkamaddaasi shaqo la'aan ma noqon doonto haddii la keeni waayo dadkii falalkaasi geystay. saraakiisha hawshooda gudan waaya ayaa la horkeynayaa maxkamadda, ayuu yiri Guddoomiye Shuute. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ka kooban militari iyo booliis, kuwaasi oo maxkamadda ka caawinaya soo qabashada ciidamada iyo maleeshiyaadkii dilalkaasi geystay. dhinaca kale, Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday deegaanka Cilleere. dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Cilleere ee gobolka Galgaduud. goob joogayaal oo aan khadka taleefanka kula hadalnay ayaa NSTV u sheegay in dagaalka muddo saacada uu ka soconayay deegaanka Cilleere oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. wararka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Cilleere inkastoo markii dambe ay isaga baxeen. ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Cilleere iyaga oo saaka ilaa iyo maanta howlgallo ka wada deegaankaasi. ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay madaxda iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug. Puntland oo sheegtay in gacanta lagu dhigay dhalinyaro habeenkii dhac ka geysata Boosaaso. xilliyada habeenkii ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhaca in dhalinyaro hubaysan ay dhac u geystaan dadka shacabka. taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada booliisku ka sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen 9 dhalinyaro, kuwaasi oo habeenkii dhac ka geysta xaafadaha magaalada Boosaaso. waalidiinta dhalinyarada dhaca geysata ayuu ugu baaqay inay caruurtooda ay ka celiyaan falalka burcadnimada, waxa uuna tilmaamay inay socdaan howlgallo lagu soo qabqabanayo kooxaha burcadda. taliyaha ayaa ku hanjabay inay tallaabada ka qaadi doonaan dhalinyarada fowdada ka wada gudaha magaalada, isla markaasina ay u dhaadhicin doonaan xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Boosaaso. ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ammaan xaqiijinta ah kadib markii ay qabteen dhalinyaro ku hubaysan baastoolada oo xilliga habeenkiya taleefannada dadka ka xaalufiya. dhanka kale, Mustafa Cagjar oo sheegay in Itoobiya aysan faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay faragelinta dowladda Itoobiya ee Soomaaliya iyo sida uu isbeddelka maamul ee Itoobiya u saameeyey xiriirka labada dal. Mustafa Cagjar oo wareysi siinayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in aanay jirin wax faragelin ah oo dowladda Itoobiya ay haatan ku haysa dalka Soomaaliya, inkastoo uu qiray in dowladihii hore ee Itoobiya ay si weyn faraha ula geli jireen arrimaha Soomaaliya. maadaama dowladihii hore ee Itoobiya ay dhammaan Soomaaliya maamulaysay faragelin ballaaran ay ku haysay, hadda waxaan ogahay xukuumadda Abiy Axmed inaysan wax faragelin Soomaaliya ku lahayn, ayuu yiri Mustafa Cagjar. sidoo kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay arrimaha shidaalka ee laga helay dowlad deegaanka, waxa uu soo sheegay in khubaro caafimaad ay geyn doonaan goobaha laga quday shidaalka oo laga soo sheegayo cudurro aanan horey halkaa uga jirin.
مستفى عجر أي أرنا عكلا شيئا ينحس بيغا برواغو يا هيا تلا دا يتوبيا او قول كا غاري دونو دورو شوين كا كدا عدل كاسي برتما سند كان دانكا كلا UNHCR او لغو هدهي إن اي ديباتو كو هيسو سومالي دا كونو ليبيا سيدا لغا سوحيكتي هيا دا او دو دو حقوق دا ادنا هيا كو سوغن دل كا ليبيا أي شيئا ين هيا دا قرم دا مدوبه اي او قابل سن قحوتيغا UNHCR اي ديباتو كو هيسو سومالي دا كونو المغالة دا تريبلي اي عاسم دا ليبيا ورد بلشد الرأيت كاه اي دل كليبيا يا سيكول الولى للي هابكا يوغو قرمانيان داد كاقو حوتيغ اي كونو داد كاسي طلابادنا يا كدن بيسي كدن مركي لشيغي ان هيا دي UNHCR اي ديو انجلسي دي مشد اي قحوتي سوماليات او كو سوغنا دل كليبيا كدواد لبي يسدون كميدا ورد بلشد الليبيا يا شيغي ان شعيب ابراهيم او سغالية تمن سنجيرا هاو ولنتي حد قدوبيدا اي كلا كعن كوحا كغن عصد دادك اي مغالا دا بن والد اي وليبا دار يلا عانتا هيا دي UNHCR اي كو سوغن مغالا دا تريبلي اي دل كليبيا قرال كسو بحاي ورد بلشد الرأيت كي ليبيا يا لغو شيغي ان اي اوغيهين قحوتي بدن او سوماليات كوا او غريو دو كو غريو دي sidoo kale ururada bulshada rayidka Liibiya ayaa sheegay in guryaha ay isaga dhintaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya xilli ay soo food saarto dhibaatooyin nololeed iyagoo u diiwaan gashan hay'adda arrimaha qaxootiga u qabilsan qaramada midoobay sidoo kale ku sugan gudaha dalka Liibiya ee UNHCR geesta kale rabshada laga cabsi qabo inay ka dhashaan doorashada ka socota dalka Uganda ololihii doorasho ee dalka Uganda ayaa waxa hareeyay rabshada ka dhana musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda iyadoo haatan ay jiraan baqdin ah inay dhacaan rabshada hor leh madaxweynaha 76 sano jirka ee talada haya Yoweri Museveni oo muddo 35 sanadood ah dalkaasi soo xukumayay ayaa doonaya mar kale in 5 sano ee soo socota uu mar kale ku guuleysto doorashada musharaxiinta baratamaysa waxaa ugu cadcad Robin Kegliani oo loo yaqaano Elvin Bobi Wine oo 35 sano jir ah kana tirsan baarlamaanka dalkaasi dalka Uganda oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa laga cabsi qaba in uu saameyn badan ku yeesho doorashada ka socota dalkaasi cabsi xoog leh ayaa laga qabaa in dalka Uganda uu lugaha la sii galo qalalaasa iyo jahawarar siyaasadeed intii lagu guda jiray ololihii doorashada dalka Uganda ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 100 ruux oo ay ciidamada booliska rasaasayeen kadib markii banaanbaxii rabshada wata laga dhigay qaar ka mid ah deegaanada dalka Uganda qadkii internetka ayaa la jiray waxaana la dhigay ciidamo aad u fara badan wadooyinka soo gala goobaha ay ka soconayso codbixinta wax walba ku soo kordha doorashada ka soconaysa dalkaasi Uganda wararkii iyo barnaamijyada iyaga xiga ayaad ku daawan doontaan gunti iyo gunaanadkii xisbiga jamhuuriga oo isku khilaafay soo jeedinta in xilka laga xanyuubiyo madaxweyne Donald Trump xisbiga jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump uu ka soo jeedo ayaa aad ugu kala qaybsamay xilka xanyuubinta ay soo jeediyeen aqalka Kongareeska Mareykanka kadib markii 10 xildhibaan oo ka mid ah xisbiga jamhuuriga ay u codayeen in xilka laga qaado Lizzie Jenny oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga ahna qofka saddexaad ee ugu sarreeya xubnaha jamhuuriga ee aqalka Kongareeska ku matala ayaa la kulmaysa cadaadis ah inay iska cashisho xubinnimada xisbiga kadib markii ay taageertay xilka qaadista Trump sidoo kale xubnaha ka tirsan jamhuuriga ee taageeray go'aanka aqalka wakiilada ayaa wajahaya hanjabaadyo waxa ayna sheegeen inay adkeeyeen ammaankooda arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Trump uu isu diyaarinayo in 20-ka bishan uu xafiis ka baneeyo sidoo kalena uu wajaho aqal sare oo go'aan kama dambeysa ka gaari doona xilka qaadistiisa saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inageynta barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanaysay telefishinka caalamiga Mayhill Somali TV oo soo jeediyay waalidnimo tan iyo warkaankiisa xiga meel kulante nabadgelyo.